maxkamadda gobolka Muroodije ayaa mulkiilaha telefishinka Astankeebal ku xukuntay shan sano oo xadhig iyo waliba ganaax lacageed oo dhan 2 milyan oo shilinka Soomaaliland ah. Sidoo kale waxay maxkamaddu xayiraad ku soo rogtay telefishinka Astankeebal. Hadaba ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Soolja ayaa cambaareeyay xukunkaasi. Waxana warbaahinta la hadlay gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Soolja Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto. Maanta go'aanka ka soo baxay ee maxkamadda gobolka Muroodije ururahan runtii waxay nagu noqotay mid fajacisa ah ama runtii mid aan la filanaynin. Waxaan saa u leeyahay runtii muddadaasi dacwadaasi socotay waxa aanu soo bandhignay wax kasta oo xaqiiqa ah oo ku salaysnaa in aanu qabin Cabdimanaan iyo telefishinkaas eedaha loo soo jeedinayo. Muddo lix sano ahba nimanka maxkamadaasi joogta u joognay, weli dacwad lagu dhawaaqo nooceeda tii koowaad bay ahayd maanta qaabka loogu dhawaaqay, oo runtii ah Cabdimanaan waxaa lagu eedeynayay saddex eedood oo ay ta koowaad ahayd inuu howlo basaasnimo ah ee Soomaaliland ka waday. Ta labaadna waxay ahayd inuu sifo sharci darro ah telefishinkiisu dalka kaga shaqeynayay, iyo ta saddexaad oo ahayd inuu sifo sharci darro ah dalka ku soo galay. Waxay ahayd sida caadada ah qodobadaasi in garsooraha dacwadda gacanta ku hayay uu sababeeyo marka xukunka maanta uu soo saaray mid walba waxyaabaha uu kaga helay ama waxyaabaha uu u cuskaday inay qodobadaasi uu ku xukumay. Waxa uu ku xukumay shan sano oo xadhig ah, waxa uu ku xukumay in telefishinka la xayiro, sidoo kalena waxa uu ku xukumay 2 milyan oo shilin Soomaaliland oo ganaax. Ma kala cadda ama waxaan u aragnaa in muhimad weyn ku jiro maadaama oo qodobadaasi lagu eedeynayay 2 milyan wey 2 milyan oo shilin Soomaaliland. Ma garanayna sababta maanta maxkamaddu u caddeyn weyday saddexdaa qodob mid walba wax ka gaashay, waayo maadaama basaasnimo ku eedeynaysa xukuumaddu waxaanu ka filaynay garsoorku inuu yiraahdo eedaasi basaasnimada ah waa lagu helay qodobka caynka iyo caynkaas aanu kaga xukunay. Sidoo kale sharci darrada telefishinkaasi ku shaqeynayay waanu ku helay sida iyo saas aanu ku xukunay. Sharci darrada socdaalka ee lagu eedeeyay waanu ku helay intaas aanu kaga xukunay. Waxa maanta ka dhacday maxkamadda gobolka inuu garsoorihii kiiska gacanta ku hayo runtii si duuduuba xukunadaas u soo saaray isagoo aan kala caddaynin, isagoo aan mid walba wuxuu kaga helay dembi aan u foosaarin. Runtii maadaama ay taasi dhacday waxaan u aragnaa ururahan arrin sharci darro ah, arrin aan Cabdimanaan mutaysan, arrin telefishinkaasi runtii loogu talagalay sidii dad badan inta badan qabeenba in albaabada loogu laabo ganacsiga ninkaasi in ay ahayd maanta tallaabada ay garsoorku qaadeen. Anu waxaan u filaynay maadaama aanu dacwadaasi joognay muddadii ay socotayba in ay ahayd in la abaalmariyo hay-adaha ku shaqada leh arrimahaasi hadday noqoto ruqsad la-aanta, oo runtii aanu oranay wasaaradda warfafinta Soomaaliland iyo xafiiska xeer ilaalintu sifo qaldan ama sifo nidaam darati ugu liidataya in ay u sameeyaan ama ugu tagrifalaan awoodda iyagoo baalmaraya xeerka saxaafadda. Waxa aanu horgeynay maxkamadda in Cabdimanaan iyo telefishinka Astaan sifo sharciya marka horena ay ku qaateen hay-adaha sharcigaana ay mareen, hadday noqoto hay-adda telecommunicationka iyo hadday noqoto wasaaradda ganacsiga iyo hadday noqoto wasaaradda warfaafinta iyo sidoo kale xeer ilaalinta oo markii ugu dambeysay maalintii la xidhayay u soo saartay ruqsadda in mulkiilaha Cabdimanaan telefishinkaasi sifo sharciya ay ugu diiwaan gelisay. Waxaanu arkeen istabamarin iyo isla socod la-aan hay-adaha dowladda ee arrimaha saxaafadda khuseeya ay horeba u sameyn jireen in nidaamka telefishinka ruqsadda loo siiyey nidaamka lagu eedeeyeyba ay ahaayeen kuwa sharci darra. Xeerka saxaafaddu wuxuu si toosa u caddeynayaa qodobkiisa toddobaad haddii lagu helay ama warbaahin lagu soo saaray sifo sharci darra ama iyadoo ruqsad haysan la soo saaro waxa ay mutaysanaysaa in la xayiro ilaa iyo inta ay kasoo qaadanayso ruqsaddii ama kasoo dhamaysanayso. Qodobkaas Cabdimanaan mu mutaysan, waayo sifo sharciya bay xeer ilaalintu ku siisay. Maadaama sifo sharciya ku siisay, qodobadan iminka lagu xukumay ma kala saari karayno
نوع أيهين حرير كوسار تلفزيون كيستار هرقيسا.